kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caawa ee Fagaare Production qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweyne farmaajo oo si degdeg ah ugu yeeray madaxtooyada xilibanada beesha hawiye xogga dheeraada ayaan idin kaga haya wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya oo sheegtay in dad badan laga helay cudurka COVID-19 maxaa ka jira in dib u dhac uu ku yimid kulan uu madaxweyne farmaajo ku marti qaaday xilibanada beesha hawiye xogga iyo macluumaad dheeraada ayaan idin kaga haya Wasiirka Amniga Dawladda Soomaaliya oo bixiyay xog xasaasi ah oo ku saabsan weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday sanadkii 2017kii sharciiga saxaafadda ee uu saxiixay madaxweynaha Dawladda Soomaaliya oo dhaqan galaya xilli wariyayaasha ay wajahayaan baqdin ku aadan sharcigaasi sidoo kale waxaan warkeena caawa idin kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay shirka Axmed Madobe iyo Dan uga socday magaalada Garoowe ee arin ay ogolaadeen wararka caalamkana waxaan idin hayaa booliska Belarus oo xabsiga dhigay dibadbaxyaal caraysan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production fadlan hadii aad ku cusub tahay Fagaare Production subscribe saar oo fura gambaleelka like saar muuqaalka siina share garee waa habeen arbaca ah khamiis ay soo galeyso taariikhdana ay ku beegan tahay 26 bisha Agoosto 2020 u diyaar garow qodobadii aad daawateen oo dhameystiran markala waxaan wanaagsan daawadayaal waxaan ku bilaabaya caawa Madaxweyne farmaajo ayaa si degdeg ah ugu yeeray madaxtooyada xilibanada beesha hawiye waxaana soo baxay warar sheegaya in dib u dhac uu ku yimid kulankii uu madaxweyne farmaajo ku marti qaaday xilibanada beesha hawiye madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa habeenkii jimcaha ee taariikhdu tahay 27-ka kulan ku marti qaaday xilibanada beesha hawiye waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan cidda loo magacaabo ra'iisul wasaaraha ayada oo marba magac cusub uu ku soo biirayay liiska dadka la hadalhayo magacyada la hadalhayo ayaa gabi good ah shakhsiyaad badan oo ka soo jeeda beesha hawiye haddaba maxaa ka jira in uu baaqday kulankii uu madaxweyne farmaajo ugu yeeray xilibanada beesha hawiye xog hoose oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in uu dib u dhac ku yimid kulan uu madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ku marti qaaday xilibanada beesha hawiye kulankaasi oo dhici lahaa habeenkii jimcaha ee taariikhdu tahay 27-ka Agoosto mid kamid xilibanada beesha hawiye ayaa noo xaqiijiyay in kulankaasi uu ka laabtay madaxweyne farmaajo isla markaana gudoomiyahooda uu ku soo wargeliyay in kulankaasi uu baaqday Gordo waxaan eegi doonaa sababta keentay iyo ujeedka ka dambeysa in uu madaxweyne farmaajo ka laabto kulankii uu ku marti qaaday xilibanada beesha hawiye balse marka hore aan dhageysano codka xiliban Cabdirasaaq Jindi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xilibanada beesha hawiye oo xaqiijinaya in kulankaasi uu baaqday aadir faahfaahin badan kama ina message ka san helnaa gudoomiyaha noo soo diray oo yiri ana wuxuu dalbanayaa in la kulmaan xilibanada hawiye maalinta khamiis oo berito la habeen dambo waa gartay marka faafayn kale wax kale ma jirin de waa arin iska caadi ah marka habeen dambe la kulmay haddana fariin kale nooga daba timid waqti dambe oo yiri balanti waa dib loo dhigaa ama waa la kansale wax saas ah marka intaas waa bas faafayn kale ma jirtaa dar marka hore gudoomiyuhu faafayn ka bixiyay waxyaabaha madaxweynuhu uu kala hadlayo xilibanada oo u yeeray isla markaana uu ku marti qaaday madaxtooyada Soomaaliya maya laakiin aad arsida caadada markii waxaan oo kalantay jiraan oo ra'iisul wasaaraha la soo magacaabo ama ra'iisul wasaaraha naftirkiisa markii la soo magacaabo xildhibaanada waa laga way u badan tahay inuu qolo qolo iyo group group oo la kulmo oo la tashto yani normal procedure bay mararka qaar kood iska tahay marka ma sa ogin haba yaraatee wax oo bil iyo bariye kadib madaxweynaha ugu yeeraayo xildhibaanada hawiye aniga ma garanayo waxa tahay madaxweynaha ma soo sheegin da markii loo tago una sheegi lahaa ma aan loo tagaa abaabeen dabo uu joojiyay marka maxaa khalifi kara xilibaan in madaxweynihii Soomaaliya intu xilibaan golaha shacabka ka dirsan marti qaado haddana uu yiraahdo waa la kansalay marti qaadkii maxaa sababi kara walaalada madaxweynaha pressure waxa haysto rizaliyo billi ka badan soo magacaabi la yahay marka waxaan filaa pressure ka siyaasadeed un baa haysto dowlad goboladeed iyo beel caalami iyo mucaarad iyo muhaafad iyo consultation kiisii baa laga yaabaa inay la gashay that's why inuu ugu noqdo ama maybe inuu ka marmay wuxuu yiraahdaa awl markii roman qane wuxuu ugu yiraahdaa inuu meel si kale u helay oo ay u fududaato suragalaw ma ogi ma garan karo saadaal uu weeyay laakiin daama markii roo arinta uu raanan la bixiyay warar baa jira soo baxay oo sheegay in madaxweynuhu uu qorsheynayo in xukuumadda hadda jirta ee kusimaha uu ka yahay Mahdi Maxamed Guuleed isla markaana golaha wasiirada iyo xukuumadii dhacday in loo daayo maadaama waqtiga gabaabsi yahay inuu xilibanada ka codsanayo in loo daayo tala ahaan inay dhameystirto xukuumadda hadda jirta mudaxiladkii hore dawladda maadaama la isku raacay in wax muddo kororsi aan la sameyn alraadba maqlina aniga ma rumaynaa inay saxtay inuu wey xilhaynta xildhibaanada waxa ka dhiman muddo yar maybe inuu
مشغول يو أنت كده عادي كان أنت استيلوا لي أنت اللي قلت قليل عادين كان أداتين حلبان دي فدار لك دور شو الدريرة تدور عن تكي ديسمبر ولا جاري مودوي هاي دور شرس هذا هذا ما حيت هاي ظروف تكيني سأين حلقان ومدحنا فرماجو ومدحتو يده وجيرو حلبان هذا بيش هوية مدحنا فرماجو ميو قرقرتن كل جرا بيش هوية فقار برودكشن ايا اوغاتي ان دادكا اما بيش لوغا فكير ايو حلكن ايسان كو كوبنين او كيليا بيش هويي اسلامار كان ميد كميدا وحياباه او مدحوينوه آدكا لوغا فكير ايو اي كو جرتو ان مدو حلاتكا كوبان اي كهرسان وقتيق الدولادا او حلكن دميستو سيايا رئيس الوزاراها عصوب ولي ما عدا سيدا او شرعيقا قبو ان هدي مهدي محمد قوليد او حلكا كو دميسان كروسي هيا اهان اي اني قصب تهي ان مدحين فرماجو او مقعابي سمايو هسا يشي ميد كميدا دوضاه فيلا سوماليا ايا وحا كميدا ان وقتيق هرسان او آد uyar laguna jiro xilli kala guura ay adkaan doonto in hadii raisul wasaaraha cusub la magacaabo uu wax badan qabto maadaama uu waqti badan u baahan yahay waxa sidoo kale jirta cabsi ay qabto villa somalia oo ku aadan in raisul wasaaraha cusub la loolami karo madaxweynaha kana hor imaan karo siyaasad ahaan si la mid ah xasan cali qeyre kaaga si darane raisul wasaaraha cusub kama baqayo xilka qaadis maadaama lixdi bilood ee ugu horeysa aan laga keenin karin mooshin warar aan ka helnay villa somalia ayaa sheegaya in arintu ku saabsan in xilligan uu sii hayo mahdi guuleed ay tahay mid xoogan balse ay jiraan caqabado badan oo madaxweynaha u diidi kara inuu sidaasi sameeyo taasi oo ah mid kamida sababaha weli aan raisul wasaaraha loo magacaabin sharciga saxaafadda ee uu saxiixay madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa dhaqan gelaya xilli wariyasha ay baqdin ka qabaan sharcigaasi xeerka saxaafadda Soomaaliya oo wax ka beddel lagu sameeyay ayaa la dhaqan geliyay laakiin waxa weli taagan dood ku aadan qaar kamida qodobada iyo tabasho uu qabo mid kamida maamul goboleedyada sidoo kale waxa guud ahaan ba xeerkan ka soo horjeeda maamul goboleedka Puntland oo shaaciyay inuusan ku dhaqmi doonin sharcigan oo ka kooban 14 qodob ayay soo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadibna waxa aqalinka ku duugay madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo agaasimaha warfaafintii madaxtooyada Soomaaliya abdunuur maxamed axmed aya qiray in ay xeerkan saxaafadda weli ku jiraan madmadow iyo qodoba aysan ku qanacsanayn warbaahinta laakiin wuxuu ku dooday in waqtigan aad loogu baahan yahay in la isticmaalo sharcigaasi sidaasi awgeedna loo dhaqan geliyay mid kamida qodobada xeerkan ku jira oo ay saxaafaddu si weyn uga soo horjeedaan ayaa dhigaya in qofka saxafiga noqonaya uu ku qasban yahay in uu shati ka qaato dawladda arintaasi ay wariyasho ku doodeen in macnaheedu ay noqon karto ama wadada loogu baneysanayo in dawladdu ay wariye ka dhigto qofkii ay rabtana u diido magaalada Muqdisho waxa maanta lagu qabtay munaasabada dhaqan gelinta xeerka saxaafada ee uu dhawaan saxiixay madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo xeerkan oo uu hore u saxiixay madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud ayaa wax ka beddel lagu sameeyay kadib markii ay cabasho ka keeneen ururada saxaafada iyo wariyasha ka shaqeeya Soomaaliya oo uu arkayay inuu caburin ku yahay balse xeerkan wax ka beddelka lagu sameeyay laftigiisa qodobo kamid ah ayay weli saxafiyiintu dood ka qabaan dhinaca kale maamul goboleedka Puntland ayaa ka soo horjeestay xeerkaasi iyagoo oo sheegay inaan lagala tashan uusan noqoseynin wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade ayaa sheegay in Puntland aysan ku dhaqmeynin xeerkaasi uu saxiixay madaxweyne farmaajo wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dad badan laga helay cudurka COVID-19 wasiirka caafimaadka ee daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fuziye Abikir Nur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka soo bogsadeen 38 qof oo cusub taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 2418 qof mar oo Fuziye Abikir Nur ayaa sidoo kale cadeeyay in la diiwaan geliyay 12 xaalado cusub oo COVID-19 oo kala jooga Puntland oo 4 qof ay joogaan iyo Jubaland oo 2 qof ay joogaan taasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyay ka dhigaysa 3275 qof bukaanada cusub 5 kamida waa rag halna waa dumar 24kii saacii ugu dambeeyay ma jiro qof u geeriyooday cudurka waxana tirada guud dadka u dhintay cudurka ay gaarayaan 93 qof guud ahaan Soomaaliya warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ay shirkooda garoob ku ogolaadeen in todobaadka soo socda ay yimaadaan magaalada Muqdisho si uu uga furmo shir kale oo isugu imaanayaan madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dalka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayuu hadda shir uga socdaa magaalada Garoowe halkaas oo ay isugu tageen markii uu dhulsamreeb ku soo gabagabowey shirkii madaxda federaalka iyo dawlad goboleedyada qaar ee dhulsamreeb 3 kaas oo aysan ka qayb gelin labadan mas'uul shirkan labadan madaxweyne uga socda Garoowe ayaa lagu wadaa inay ka soo saaraan warmurtiyad ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka
ilwareedyo ayaa sheegaya inuu jiray dalab madaxna farmaajo ka yimid oo ahaa inuu garoobay ugu yimaado madaxda Puntland iyo Jubaland balse taasi bedelkeeda ay sheegeen in ay iyagu Muqdisho iimaanayaan beesha caalamka ayaa gadaal ka riixay shirar kale oo isugu iimaan doonaan madaxda federaalka ee ku dowlad goboleedyada dalka siyaaya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Awuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay weerarkii 3 sano ka hor ciidamada dawladda ay ku qaadeen hooyiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir 17kii December ee sanadkii 2017kii ayaa ciidamada ka tirsan dawladda weerar ku qaadeen hooyiga uu Muqdisho ka degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaas oo xilligaasi ku sugnaa isaga iyo xilibaano iyo siyaasiin kale wasiir Ducaale ayaa waxba kama jiraan ama been abuur ku tilmaamay in wali aysan cadaalad helin dadkii lagu dilay weerarkaasi oo uu sanad ka hor sheegay Cabdishakuur xilli uu xus u sameeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilligaasi sheegay inay xuska dhalinyarada sanad walba u dhigaan in aan la iloobin iyaga oo aan wali cadaalad helin isagoona xusay in kubi dilay ay wali dalka xukumayaan isla markaana hal mar aysan muujin garowsiyo wasiirka ayaa isaguna sheegay in dhalinyaradii ku nafwaayay weerarkaasi ay heleen cadaalad ayada oo la bixiyay magtooda isla markaana ay dawladdu kala xajootay qoyskoodii wuxuuna sheegay shada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay macaash siyaasadeed oo aan sal iyo raad toona lahayn maadaama ay dawladdu siisay duugti iyo diyadiiba qoyskii dhalinyaradaasi laga dilay markana wararka caalamka hadaan eegnana booliska Belarus ayaa xabsiga dhigay dibadbaxyaal caraysan lamaha amniga dalka Belarus ayaa xabsiga dhigay in ka badan 10 qof oo dibadbaxyaal ah kuwaas oo ay booliisku isku dhaceen maanta Arbacaa Belarus muddo 2 toddobaad ayaa waxaa si isdaba joog uga dhacay mudaharaadyo aad u weyn kuwaasi oo ka dhana taliska wadanka waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay xubna ka tirsan mucaaradka dalkaasi waxaana lagu eedeenayaa in ay dadka shacabka ay kicinayeen qaarkoodna ay maanta ka soo muuqdeen maxkamad ku taala dalkaasi doorashadii dalkaasi ka dhacday bartamihii bishan ayaa waxaa ka dhashay khilaaf Belarus u horseeday degenaansho la'aan anagaynta warkii caawad ka daawanaysan Fagaare Production oo aad ku maasantiin daawashada warkeena hadaan ugu cusubtahay subscribe saar si aad u hesho warkii ugu dambeeyay ee caalamka inta ku kulmeeyna warkan warkii isciigna badgeliyo.